السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدة هذا اللي قلت شوقو أطول أوري 8 سنة أيام ما لوحة ورئيسي كقاضي نين دخترا ومركا نوينة ورئيسي كمركا أم بلا بي أيا دي خاصة وين دوغا تم مقع قفك عكور مقع عاقو سطحان كبلو ومركا مقع عاقو سطحان يشاك نحي يقول روحان مقع يقلي هذا هبل هبل أحسن قول كيس الدحاب كتر مركب سيري وهبل هبل أحسن قول كيس الدحاب سروا مقع أبهيو وين كبو ده أحسن محار عاي سروا أبهي مركب ساقش الحد سير عاي حير أبهي وحبا يمو قشن سيادة راتي وين كبو ده ومقعي سمشيكتو مركب هذا الكي انتو يرمو دي ayaan waraysigii baan ka qabtay oo dee dood markaa noo furan ma ahayn maxaad san u yeeshay hawsha badda ma gelin waraysigii baan ka qaaday waan ka tegay hase yeeshee muddo ka bacdi warkii weliba aan qurbaha imi waxaan aad u dareemay hadalkii ninka dhakhtarkii berigii ugu yiri inay tahay saameyn aad iyo aad u weyn oo jirta oo ku dhacday أوبت بطن مدد بطن أو كوري كوري أبلان يدو أبو يدو يجو أبو هو تشوغو و أبو هو ضيعي كتيجي مركا هو يكلي جدي سو كريسي أو أن حتى كهلين تاجر مسكحات مد مال مد مال يدات من أن كهلين مركا هذا الكل أختار كي أيام دبوا وقول نقطة سيارو dhibba ugu hayinba muxuu sameeyey magaciisi buu ka booday waa magaciisi magacaawoogi hebel hebel marka waxa dareemaysa heerka in la gaadhana in inay keenayso quus aad iyo aad halis u ah waxaan ilmuhu waalidku waxa uu sharaf ku leeyahay oo karaamo ku leeyahay inkastoo xiriirka ka dhexeeya isaga ilmihiisa aanu go'ay ودي إلهي وكلا بوري هدنا حرمضو وحي كجرتا حليل كوان أكسان احترامكا حنانينتا اسكوارقابكا استرسيغا راق بادان ايا وحي كالعاد عصان تاهي الماء طيع دي وحل كيس قاد ويدي او آد كتاك تاي ايا كسور راديني حقا من الله تعالى وقف قلبي سن حريس كجرتا مويي هكا يابي waxa aad ii damqay maalin baa faalan meelka akhriyay laga hadlayay markay inaan baa faala waxa ku hoos qortay muuqaal laga hadlayay dayaca waalidkay caruurta iyo inaan baa wax tiraabahay uu naga tagay anagoo yar waxaan ugu yiri whatsapp markaad weynaatay soo raadsan doontaa waxa si raacsi adduunkan ugu necebahay war naxay marka qofku inuu halka gaaro subhanallah waa arrin aad iyo aad looga naxo inaga dad muslimiin nahay wal caafina can annaas habeen wax ilaahay u furay hase yeeshee dhaawaca gaadha qalbiga oo wax aad iyo aad u khalisa ilmuhu markuu yar yahay sida cuntada ayaa wuxuu ugu baahan yahay waalid aabo iyo hooyo waxa weeyaan taageerada maskaxeed buu maskaxaan buu baahan yahay oo maalahaan buu baahan yahay waayo ilmuhu waliba qurbaha markuu korayo ilmo maalin kasta ay koolkoolinayaan laba waalid iskuul keenayaan kasoo kaxaynayaan ilmahaasi waxa uu korayaa isagoo aan helin waalidkii u buuxin lahaa meesha maran laakiin markuu weynaado meeshaasaa isxiraysa ilmuhu aad buu ugu baahan waalid markuu yar laakiin markuu weynaado meeshaasaa isxiraysa marka rag badan oo dee hadday jiraan ubad dhalay ubadkiisii muddo ugu dambeysay barakallahu fiik kulli waqti kaa muu tegin ubadkaaga cafis weydiiso wixaad ku biirin kartana ku biir waalidiinta dambe ama aabayaasha dambe haddiiba ay dhacdo dee qadarka inuu qoyskaagu burburo ubadkaaga si naba ha uga go-ay ku xidhnow ka warhay iska warqaba aad baan idiin salaamayaa qisadaa yaro koomar idinla wadaagayay waxaa shukur maxamed musad ku dhaafaya assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.